taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo ay weerinayaan saraakiil ka tirsan ciidankaasi ayaa soo gaaray magaalada madaxda gobolka Sanaaga Ceyr Gaabo waxana taliyuhu ugu horeyn baduleedka galbeed ee magaalada Ceyr Gaabo salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ee gobolka Sanaaga taliyaha halkan waxa salaan sharaf kugu jeediyay cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhawow taliyaha sidoo kale waxa halkaasii taliyaha ku soo dhaweeyay maayirka degmada Ceyr Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo waliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Sanaag intaasii kadibna sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliland waxa uu goob fogaaraha kala hadlay warbaahinta isagoona ka warbixiyay ujeedka socdaalkiisa safarkayga aan halkan ku yimid waxa weeyaan waa kormeerkii ciidanka qaranka waan ku kormeerayo saldhigada ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ku yaala waxa kan la shiri doonaa mayorka iyo barasaabka labadaba wixii hawlana markaasaan ka wada hadli doonaa laakiin muhiimadeedu waxa weeyaan in ciidanka soo kormeero oo gobolka maadaama markii labaad ay tahay hadda oo ka raagay intaasun weeyaa waad mahadsantiin Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Ceyr Gaabo.